kulankan oo ujeedadiisu aad sidii nidaamka casriga ah ee maareynta dacwadaha looga hirgeliyay maxkamadaha loogu fidin lahaa hay'adaha kala duwan ee maxkamadaha garsoorka cadaaladda iyo amniga ayaa lagu qabtay xarunta maxkamadda sare waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda cadaaladda taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta iyo wafdi ka socda dawladda ingiriiska kulankan oo isugu yeedhay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland mas'uuliyiinta ayaa waxa faahfaahin ka bixiyay nidaam casriga ah ee dacwadaha ee ka hirgalay maxkamadaha isagoo gudoomiyuhu tilmaamay baahida loo qabo nidaamkaasi casriga ah in laga hirgeliyo hay'adaha amniga garsoorka iyo waliba cadaaladda gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri markaas silsiladeena warka hore oo isku xidhnayno way wada shaqaynayeen laakiin nidaamkan casriyeynta casana technology-ga ee datadiya oo laga faa'iideysanayo oo isla markaana aynu dunida la jaan qaadayno sidaynu effect uga dhig lahayn ba horta midku iyo markaanu presentation kan qaybta maxkamadaha soo jeedino waxaan ognahay qayb halkan buugan aan halkan ku haynaa ma aha uu maxkamadaha uu koobaya dhamaan hay'adaheena isku xidhnaadaan marka taas horta waa macluumaad iyo xog inaynu helno maadaama madaxdii top leadership ugu shaqeeyanahay maanta aynu fursad soo helay mar labaad marka xogta helno haddana waxa ay imanaysaa sideen loo xoojinaa oo imika hay'adaha qaarkood waxay u baahan yihiin in la gacan qabto oo maxay hay'adaha in la gacan qabto in programkan la balaariyo oo aad loo sii hirgeliyo sida xabsiyadoo kale booliisku iyagu way ku shaqeeyaan isaga laftiisa hirgelintiisa iyo in toos loogu xidho in maxay hay'adaha oo ay daatada halka automatically markay booliska soo gasho wixii dambiyada ciqaabta ah in xiraantii ay access u helaan dadna maxkamada uu ku dhamaado maxkamadu dadna ay helaan iyaguna ay koobiyadii helaan dadna marka hadhow dadkii la xukumo in ay xabsiyadiina helaan macluumaadkii oo ay automatic u helaan intaasoo qof baa la xukumay waxa lagu xukumay maxay hay'adaha sidaasi macluumaadkoodu kala yihiin dambiyada sa loo haystaa xarigooda waa kuwa waaranadii wixii oo dhan inuu soft noqdo oo ay silsiladii fududaato marka ujeedadu horta waa ka oo ay shaqaduna inoo fududaato marka nidaamkani oo reeri imka hay'adaheeno dhan waa pilot buu yaala laakiin anagu maxkamad ahaan taanu maanta idinku yeedhin wax weeyaan ilaa maxkamadda sare imka maraya oo de maxkamadii hoose iyo kuwii sare waan isku xidhnay oo imka accesska aan kaysaska maxkamadaha hoose socdo u leenahay imka tababaradii baa noo dhamaaday maxkamadda sare معناه إذا مقاومة محكمة السراء هل كان بالله قال صعنايا دعوتها صاقلي إنتري بوينت كحدودي محكمة صاقلي نوعيده ده قيبها وقيب سينهين أنا لسيسكو ده مركا إنا إنه ka isagana de from booliski laakin xoojino intaasi kadibna waxa la isla gartay gudino loogu saaray sidii looga soo tala bixi lahaa arintaasi maareynta dacwadaha oo loo baahan yahay in laga hirgeliyo guud ahaan maxkamadaha garsoorka cadaaladda iyo waliba amniga hay'adaha si kala duwan xamse jaamac xuseen xamse awowo Star TV Hargeysa